بسم الله الرحمن الرحيم. رنتي ترتن عادوا أضيق بو أيوها ترتن كاني. سيداو قد لكن دي وينيجي فاكتريسكي أما كرايتيريسكي يعني كوقيمين إني آدياد وماركتي مير سولاريكني. أنا مركا سؤالي هو رأيي كويد دمبا يعدى ترتمي سم كل قد بو دقيميني كتاب كلاود وحنسيي شن يلحدن. شنتي كوحود عاوا runtii halkan ku tartamay oo ay ka soo baxayaan saddexdi ganacsi tartanka halabuurka ganacsiga 2023 helay maalgelinta Premier Bank kaalinta shanaad kaalinta saddexaad waxa helay ganacsiga dheehsame oo isu geeyin saddexda macallin qiimeyntoodii helay 282 بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعن أو نحسن داود كسور دواد برنامج حساب بدن لا ترتك على بورك جناح سدك الدوان دلك سنة كلا بود كون يصد حلا باتن وصلنا ثنا كقريب غادنا يلا باتن جناح سدك كم إذا جناح ستة أدو ترى بدن أو صاح رستي برنامج كي بنك عالمي يا بريمير بنك وبلشدة وبهي إن أي كقريب قاتن برنامج حساب سلمارك حسين لقو ترتمو جناح ستة داسي أو رنتي سيد جود ده هلك فردا يهرو ودا واقن ترو دو سيد بقول خدويد ayaa waxa aan jeclahay in labaatankii nasiib ku helay in barnaamijka ku kala saarno isla markaasina qaybii hore ama wareegyadii hore ayaa idoo soo dhamaadeen waxaan jeclahay sidii caadina ahayd barnaamijka inaan ugu dagalo intaana barnaamijka bilaabay waxaan jeclahay in xubnaha gudiga ah midmidii la soo dhaweeyaan waxaan u yeerayaa gudoomiyaha barnaamijka Xamse Cumar ku joog oo jeclahay saaxiibka inaan ugu soo dhaweeyaan gudoomiye soo dhawow waxa kale oo aan jeclahay inaan u yeero Cabdikariin Cismaan Jaamac oo ah cilmi baare kana mid ah gudida inaad ila soo dhaweeyaan Cabdirmaan Cali Xirsi Buraale ayaan jeclahay in saaxiibkiisu soo dhaweeyaan Ibraahim Shiid oo ah dhaqaaleyahan iyo sidoo kale falqeeya arrimaha dhinaca dhaqaalaha oo gudida ka mid ah ayaan jeclahay in la soo dhaweeyaan Ramadaan Kariim waxaan idin leenahay kusoo dhawaada barnaamijka xisaab badan leh tartanka halabuurka ganacsada kala duwan ee sanadka 2023 oo ka qayb qaadanaya ganacsato kala duwan oo ka socota gobolada Soomaaliland kaasoo ka qabsoomaya caasimadda Hargeysa ee Soomaaliland waxa barnaamijku u daawaday la maray meel aad u xiiso badan oo finalkii iyo kulamadii ugu dambeeyay waxa isleeli doona halkan ku kulmi doona shan kooxood oo ka mid ah ganacsadii kala duwanaa ee natiijooyinka iyo guulaha ka soo hooyay tartamadii kan ka horeeyay horan aad ugu soo daawateen iyagoo soo guuleystay shantaasi ganacsi oo kala ah dheesame nadiif cleaning burmal bakery kitab color up iyo hataf touch waxaan jeclahay hataf touch waxaan jeclahay dhamaantoodba in ay noqdaan guuleystayaasha waxa saddex ka mid ah ay ku guuleysan doonaan kaalmaha koobaad labaad iyo saddexaad waxaan qaadan doonaa lacag cadadkeedu u dhan yahay $16,000 mareykanka oo bixinaya bangiga caalamiga Premier Bank lacagtaas oo aan ahayn lacag deyn ah oo soo celinaya qofku balse ah maalgelin loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo dhalinyarta isla markaasina uu sidaasi ku qaadanayo si ganacsigiisi uu ugu maamulo barnaamijka meel aad u xiiso badan mu maraya waxaan jeclayaa caawa halkan in shantaasi kooxood ay isku arkaan kooxda u horeysa ee nasiibka u heshay in halkan yimaadaan oo barnaamijkooda ay difaacaan caawa waa kooxda kitab Cloud Up waxaan jeclayaa saaxiibka ugu soo dhaweeyaan magacaaga oo saddexan iyo si bulshada marka la aanu bayaaminayo halkaad ka socoto magacaygu waa Asiya Maxamed Cabdi waxaana ku hadlaya afka kitab kale oo raab gobolad ka socota Asiya Maroodi Jeex Siiba Hargeysa ma sanid Asiya waxaad ka warantaa barnaamijku wuxuu maray meel aad u xasaasi ah runtii waad soo guuleysatay dhowr jeer aad soo guuleysateen maantana guulihii u dambeeyay ayaad ku dhowdihiin maxaad rajaynaysaa insha Allah khair banow rajaynayaa kaliye garum kaliye mar rajaynay guush waa tahay waxaan kugu bogaadinayaa inaad halkan timid waxaan jeclahay in markii hore si saddex daqiiqo aan ku siiyo oo nala wadaagto barnaamijkaaga si bulshada barnaamijka maanta lagu soo biirtay daawanaysa iyo inta kale ku sugan wadamada adduunka ee afka Soomaaliga ku hadashay ay uga dhugtaan kooxda kitab color saddex daqiiqo haysta assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ilaahi ba mahadis kale aad baan u salaamayaa gudida barnaamijkaygu sidii aan hore idin ku soo sheegnay baa xiraada kitab cloud waa application aw audio ama cod lagaga dhageysanayo buugaagta ay Soomaalidu qorto
sidan hadhu rajayno wax weyn in la luqado kala ku soo kordhino laakiin hadda Soomaali baa lagu dhageysanaya application ku waa sidaas aan idin soo sheegay waa application ka habka maqalka looga dhageysanayo bugaagta een hadii aan ka jawaabo su'aasha ah wali application kiina faa'iido ma ka sameeyseen ma yaban leenahay wali faa'iido kama sameeyin wali anaga iskaabayna mushahar ku dhanka ayagu ka baxa een application ka marka wax qarash ah wali kumaanan bixin wali kama nagamay soo galin laakiin warajeenina insha Allah inaan dhawaan ka sameeyno bilaha soo socda walibana bisha Ramadaan kadib inaan dalka gudahiisa $5 lagu soo galay application kayga and then outside kana lagu galaayo $10 waliban waxaan doonayaa inaan xoog saarno qurba joogta maadaama iyaga ay qasab ku tahay inay helaan buugaag Soomaali ah inagu aad baan uga dharagsanahay buugti agteenaydo yaala ayaynu helayna walawaani makay aad uga caajisan dadku inay in akhriyan buugta marka diasporaha ayaan uga faa'iideysanayna inaan qarash ka sameeyno buugeega application kayga why aan marka application kaas aan u sameeynay oo aan u abuurnay koos waxaan ognahay internetku maanta halku heerku dadka technology-yadu ay gaarsiisan tahay waa heer aad u sareeya oo naga faa'iideysan kareyno in aan abuurno wax dadkana wax ugu soo bandhigi kareyno sidoo kale smartphone bay dadku wada sitaan and taas waxay naga saacidaysaa in application kaygu noqon karo application guuleysto oo dad badan naga gaari karo een waxa weeyaan sanadin soo sheegay application kayga maxaan la damacsanahay waxaan la damacsanahay inaan luqado kale ku soo kordhin karno sida sawaaxiliga oo intaas oo billion ka kooban bulshadeedu marka hadii aan application kayga luqadaha ku soo kordhino qarash aan ka sameyn kareyna hadaba sidan wax u wadna application kayga hadda 5,000 ayuu maraya oo qof hadii aan diaspora ha marka 5,000 lama wada helayo dadku lacagtaas ay kuma soo wada gali karaan marka 2,000 oo kale hadii ay application kaygaas ay ogolaadaan inaan lacagta ay bixiyaan marka 2,000 oo qof lagu dhufto $10 waa $200,000 qarashka nooga soo hoyanaya marka lacag yar ma aha competitors ma leenahay dadna la tartamaya ma jiraan application sidaydan oo kala sameeyay ha walibana Soomaalida waxa ka dhex jira mid akhriya la yiraahdo laakiin waxyaabuhu kayagu uu kaga duwan yahay waxa kamida isagu buugta la turjumay uun baa lagu soo bandhigaas application kaas laakiin anagu any kind of buug laga heli karaa application kayga caalamkan application kale baa ka jira oo English ah oo aan doonaynaa inaan la tartamno laakiin Soomaali dhexdeed waa kitab cloud iyo akhriye akhriyana waxyaabo badan baan dheernahay even isagu hadda uu iibiya buugta uu ka dhex iibiya meesha anaga sakayagu waa free Masha Allah si aad baan ku bogaadinayaa in waqtiga ayaad minutes badan ama waqti badan uga faa'iideysaa xog badan la wadaagto aad baan maasiin kooxda kitab cloud app oo runtii ku dadaala caawinay soo bandhigaan barnaamijkooda isla markaas inay difaacaan difaacadaagna ay ka galaan sida ay ugu soo bixilaan uga mid noqon lahayn guuleysayaasha ka soo baxa 5 kooxood ee isugu yimid wareega u dambeeya waxaan gudagalaynaa qayb kale oo kamid ah 5 kooxood ee ugu dambeeyay ee wareegada u dambeeyay tartanka waxaan jeclaynaa in la soo dhaweeyaan kooxda kaalinta labaad ku tartamaysa ama page wajiga labaad ku tartamaysa waa dheesame dheesame waxaan jeclaynaa saaxiibka ugu soo dhaweeyaan halkan uu yimaado Sultan wuu soo dhaweeyayaa Usama meedna difaacaysa mise Sultan baa ku filan waa tahay een Sultan aad baan ku soo dhaweeyayaa marka hore 3 mar baa haysta 3 daqiiqo ha presentation baa sameyn doontaa barnaamijkaaga ka shaqeyn doontaa oo ku bilaabaya magacaygu Sultan Umar Abdulle waxa waday ganacsigan waan dhawaan aasaasay magaca meherada in muqda dhahsan sarida dheha baaburta iyo samaynta diriska kanina waa sinin muda waa boodki meherada ganacsigan markii ugu horreysay waxaan ku bilaabay inaan baaburta saaro dheha finil barad kaasi oo si aan u rushagnaa mid lagaga maarmi karo runtii baaburta hadda baaburka inoo muuqdo waxaan saarnay half waraab oo baartiya qayb dambe mar qayb hore mar dhaxda mar labaad strips living lidadka jitimaa unu samayn
طبعا يا قدي صنعت كنا ضعف حاولك سكر لي إنهم صمّن دريس كبابور بركا وحان درينينا باهلو قوات بدن بامركني مادن ولنشري دريس كمات صميسان باور كده هما نقر من كرتا كده من باهي دي من وانا محكم وانا كصدر بركا إلا صنعت كان هرم السمين ما عرضنا وقت حاضر كم خانك شغايا ستحقو فانا وانا ستحقو ما يردون حكوت على هركيزة تجمد محمد هيبي وأوله سكوك محمد حنعاد تصور كاردن تايم صعب هوتما إذا وضي الوهن شعل هين برشة برنامج كدا وانا ساهدي يرسل لوجان عطك ومسافة عنا ومغلوين إن درسيو أما لو ذاقو سلطان وحوك مده دتك مغل كنافذة كا فنتي وويل دلالة يا وحوك صعب هاي كام عاد ريفت فالي وحوك سمي جناس جن ده سمة ورنتي جواردي ده وكل كخير بدلايو شدوا كلا نيم كوه صعب دين جناس جي سوغاري هير كراس جده يو قرحين تجاري جودي سنو قرحيو سلطان وحوك رشيني هين وقوليستو سعي inta kale madasha ku sugan wali daawad ee waxa ku guda jirnaa barnaamijka xisaab badan la tartanka halburka ganacsiga sanadka 2023 ay ku tartamay ganacsato kamida ganacsada ee soo koraysa waa barnaamij lagu talagalay dhirigelinta dhalinyarada iyo ganacsatada sidoo kale barnaamijkani waxa uu joogto baha bil kasto bisha barkasan ee Ramadaan ta sanad kasta waxa ka qayb qaata dhalinyaro kala duwan hadii hore waa han jiray halbur cusub oo ardayda jaacadaha ku jirta ay soo badhigeen maanta waxa uu kaga duwan yahay waxa weey ganacsato shaqeysa oo la rabay garaad iyo ganacsigooda kor loo sii qaado isla markaana horumar ka sameeyaan barnaamij lagu dhiirigelinayo kobaca ganacsatada yar waxaanu mahadnaqayaa xubnaha gudiga hortiina fadhiya gudoomiyaha barnaamijka Xabsi Cumar ku joog ee Cabdikariin Ismaan Cabdiraxmaan Cali Xirsi iyo Ibraahim Saciid inta kale ee hoolka ugu la sugan iyo dhamaan warbaahinta kala duwan ee baraha bulshada iyo warbaahinta maxalliga ah sida tooska u tabinaya waa barnaamij runtii maraya meel ugu xisaab badnaa waxaan jeclahay daawad yar inaad naga hadin halqadii ugu dambeeyay in ku jirnaa waxaan idin leenahay reebada kariim waxaan ugu dagali doonaa mid kale oo kamida shanta kooxood ee isugu soo baxay wareegga ugu dambeeyay oo halkaan caaw ku soo badhig doona isna barnaamijkiisa isla markaana isku difaaci doona sidoo uu noqon lahaa guuleystayaasha lacagta 16,000 dollar ka qayb qaata waxaan u yeedhayaa kooxda saddexaad waa Burmal Bakery oo jeclaa saabka ugu soo dhaweeyaan wala shay aad baan ku soo dhaweynaya magacaaga saddexan iyo gobolka aad ka socoto hadii aad waxaan jeclaan la wadaagto inta barnaamijka ku soo biirtay iyo tii hore ina la socotay labadaba waan dhawahay allahumma salli ala sayidina muhammad en campaign-geega waxa la dhahaa magacaygu horta waa sagal aadan muuse waxaan ka socdaa campaign-ga Burmal Bakery waxay sagal waxaan ku rajaynayaa inaad guuleysato waxaad ka soo baxday meelo adag iyo tartamo hore waxaad maraysay siijku u dambeeyay waxaad sugeysaa waxa weey shan taa kooxood in saddexda ka soo baxaya aad ka mid noqoto iyo inaad ka mid noqoto labadaba saan filayo waxaad markii hore haysataa saddex daqiiqo oo barashaysha fiican iyo xogti guddi ay la wadaagtay wareega labaad qaabkii loo marayo inaad u marto campaign-ga iyaga waxa la dhahaa Burmal Bakery maxay ahayd wuxuu ka soo waxa weeyaan campaign jiray imika muddo 4 sanadood ah wuxuu ka soo bilaabmay jikada imika markii hore wuxuu ahaa business woman buu ahaa imika laakiin family business buu isu bedelay waxaanu sameynaa keegaga kala duwan imika inta halka ka muuqato oo kale ayaanu sameynaa shaqaalaha staffka meesha ka shaqeeya 7 qof weeyaan laba waxa weeyaan sales iyo saddex kamida maxay tahay shanta kalena waxa weeyaan kuwas ka shaqeeya meesha sameynaya guud ahaan familiyada aanu ku fargareynay imika ee ka shaqeeyeen meesha quuta daruurigooda ka hela waa 7 family 7 family ayaa quuta daruurigooda ka hela imika marka laga yimaado maxay tahay waxaan aanu sameynano sida looga faa'iideysto maxay tahay meelaha aanu geyno imika waxa kamida tii aan ku fablaysiska kamid ah waxa kaloo kamid ah boodanada iskuulada ee ka baxsan magaalada ayaa kamid ah shobiska tu halka ugu badan ee aanu diirada saarno ee aadka noolagoga iibsado waxa weeyaan shobiska tukaamada yar ee magaalada ku dhex yaala supermarketiska nawan geena customer growth-ka iyagu saad arkasaan
last year كي and سنة كي وجودن بيجي وحنو كفر قريناي and سديت بقوله customers or regular ولي بقى صار نقول نقول نايا أيان كفر قريناي مركا لحد بلاده وجودن بيجي أفر بقول مالها أيو أيان نقول نسا and repeat customers كي يجو 80% ويان إن صدق حد يعشوا مر لغو نقدو كوه كوه قار تيلي بلوغو جي هبين كستا أي وقاتان and sanad ka sanadkii kasii horeeyay waxaanu sameeynay 540 customer ayaanu sameeynay monthly growth kayaguna waxa weeyaan bishii aad u 540 tukaan weynaanu soo helno waxa kamida meelaha nagu cusub imika bilahan ugu dambeeyay digaale oo aanu geeyno maalinta 3dii cishaba mar 500 oo keega 400 oo keega 600 meelahaas een degmooyinka een maxay tahay aanu imika aanu kufar gareynay een 15% weeyaan een ayaanu kufar gareynay degmada imika een aanu deganahay een second yearka insha Allah waxaanu kufar gareyn doonaa 35% magaalada boqolkiiba shan iyo een sodon een labada sano ka sii dambeeyay insha Allah een wax laga yaabaa inaanu 75% magaalada aanu kufar gareyno insha Allah income statement tigayagu een maxay tahay daily waxaanu soo saarnaa 310 ka habadood een one month waxa weyn 59,000 59,000 mid een 800 baan ku yibinaa tukaankuna ku shilin buusiyo qof walba taasna uu og yahay een marka waraaqihii de ku yibsaduna waa kuwaas insha Allah sidaa aad oo maasantahay saddexaad ay wad dhameysatay een habeenkii hore een waxa barnaamijka difaaci ee isaguna madaxii suuqgeynta ee barnaamijka maanta naadiga joogaad baan ku bogaadinayaa waxa la maray qaybii ugu xisaab badnaa barnaamijka oo marba marka dambeysa si laba laama saxiisu groupskii shanaad oo ah wareegii dambe ayaynu ku guda jirnaa daawadayaal shanta group ee u dambeeyay waxa ku soo baxay wareega finalka waxa la awalka ka soo bixi doonaa saddex kamida laba kamidina dib halkaas ku hadhi doonaan waxaan u rajaynayaa dhamaantood inay guuleystaan waxaan jeclayd aad inay ku gudajinno barnaamijka xisaabana tartanka laburka ganacsiga sanadka 2023 in marka la adilo soo dhaweeyaan koox kamida kooxaha tartamaya ee shanta kooxood oo soo baxay ee wareega labaad kooxda afraad aan u yeero waa kooxda hadaf touch waxaan jeclayd saab ku soo dhaweeyaan waxaan filayaa hadaf touch inay kooxdi ka socotay gobolka awdal magacaaga saddexaan walaal bulshada marka la wadaago waxa laga yaabaa caawa barnaamijkan ku soo beereen daawadayaal cusub oo kale waxaan jeclaa marka la magacaaga saddexaan iyo gobolka ka socota la wadaagto bismillaah alxamdulillaah wa kafa wa salaatu salaam ala rasuulillaah sallallaahu alayhi wasallam magacaygu waa abdullahi yusuf abdullahi waxaan ka socdaa gobolka awdal magaalada buura abdullahi meel xasaasiyad soo gaadhay tartankuna aad buu xiisa badan yahay waxa la maraya 16,000 dollar aad qayb ka noqoto ay yar baad u jirtaa waxaan ku rajaynayaa inaad guuleysato halka gudidi waa ku hag fadhida ee saddex daqiiqad marka hore haysta maadaama hore barisheeshkaaga uu sameeyay adana wixii aad soo kordhisay iyo wada xiriirdhadii kala duwanaad gudidooda sameeyay intii laga maqnaa barnaamijka in hadana wixii laga baahnaa halka ku soo bandhigta caawa bismillaah san hore ku rigi qad way san hore u sheegay magacaygu waa abdullahi kambaniga intiinu ku cusub yahay waxa la yiraahdaa hadaf tech waa IT solution and training center burman ka aasaasnay 2021 adigaan qabno waxa kamida in software-ada la dhiso iyadoo waliba lagu saleynayo baahida marka uu customer ku qabo client-ka in loo tago la wareysto marka software qaawinaya in uu mataqaana ama business-kiisa ama wax kale ku qabanaya hay si fiican u shaqeeyaan website-yadan sameynaa mobile application-iska develop gareynaa inta badan adigaas qabna marka qaar kood branding iyo waxyaabaha technical-ka ee dhici kara laakiin inta badan kuwaasa ugu badan maanta waxaan xog saaraya in income statement-ka maadaama oo financial projection-iski la joogo waxaan qiyaasayaa marka this is our income statement January 2022 ila December 2022 wuxuu ahaa ila 3,696 sidoo kale waxa jira laba performance income statement yaani saadaasha mataqaana labada sano soo socota sanadka mataqaana sanadkan 2023 waxa rajaynaynaa ilaa inaan 4,400 aan gaarsiino expenses ka mataqaana aan filayno total expenses ka
waxay noqon karaan ilaa let's say yes ilaa 2000 oo expenses ah wax rajaynaa laakiin sanadka 2024 inaan gaarsiino ilaa 17000 marka tactics kan isticmaalayno wax rabnaa inta badan sanadihii hore wax ka shaqeynayay uu degmada Boorama marmar iyo dhif bay hayd inaan ama herkiisa tigna ama burca tigna ama berber tigno waxa rabnaa inaan market strategy sameyno si customer iska mid qana caasimada ku jira loo gaaro in service office aan halkan ka furno maga service office kaas uu noqdo ku clientiga lagu gaaro dhowr nooc oo marketing strategy aan sameeynay in direct marketing la sameeyo customer ka la booqdo lagu qanciyaado guuga in mataqana social media marketing la sameeyo oo lacag badan lagu bixiyo sidii mataqana social media looga xayisiin lahaa adeegayaga iyo in mass media la isticmaalo marka qarko telefishinada mataqana adeegii in laga baahiyo si marka dadka ganacsatada ah mataqana telefishinada daawaday waxyaabahaas uu gaaro waxaan aaminsanahay boqolkiiba boqol in adeegaas uu dad badan gaari karo marka la eego 2020 2020 iyo bilahan imika 2020 ilaa 8000 revenue ayaan maraynaa meelaha ugu badan rabnaa in mataqana lacagtan ka sameeyno wax kamida mobile app development-ka oo kambaniyad badan hadda ay u baahanayaan in mobile applications loo develop gareeyo iyo custom software applications oo software-ad mataqana custom-ka intaas u bishteeshkii ku koobay hayo maasantiin aad baan ku bogaadinayaa Cabdiwahaab aad baan daawaday lu bogaadinayaa hadaf touch iyo Cabdiwahaab Yusuf oo ahaa khabiirka difaaci ganacsiga hadaf touch waxaan rajaynayaa in insha Allah ay qiimeynta ay ka dhaxli doonaan natiijadiisa waxa tartan ku maraya meel aad u xiiso badan oo runtii aad u xasaasiya qaybii lacagta lagu soo dhawaaday tartamayaashu waa shan group oo wareegii dambe uu soo baxay shantaas saddex kamid ah ka soo bixi doona oo ku guuleysan doona lacagta $16,000 ah halka kaalinta koowaad uu qaadan doono 7,000 kaalinta labaadna 5,000 halka kaalinta saddexaad uu ka qaadan doono 4,000 waxaan jecelahay inaad ila soo dhaweysaan oo saaxiibka kula soo dhaweysaan kooxda shanaad oo ka mid noqon doonta ama kooxda u dambeysa ee groupyada ku tartamay wareegal labaad waa kooxda nadiif cleaning oo jecelahay saaxiibka kula soo dhaweysaan khadar muwaaya shamaan soo dhaw khadar waxa laga yeebay barnaamijka meel xasaasi ah la soo gaaray dadweynaha daawadayaashan qaar baa cusub qaarna way ku yeeni hore bal magacaaga iyo gobolka ka soo tooyo bulshada horta inaad isbarto oo barnaamij aad la wadaagto kelmadii horeeyay goore magacaygu waa Khadar Cabdisalaam Jaamac laakiin dhamaantii waxaan hal mar niga codsanaya soo meesh madashuna inoo qurux badnaato inaan hal mar ku wada salaana xabiibkeena Maxamed alayhi salaatu wasalaam san horeba niga soo sheegay magacaygu waa Khadar Cabdisalaam Jaamac waxaan ahay maamulaha iyo aasaasaha Nadiif Clean Company shirkada Nadiif Clean Company san hore u sharaxay waa shirkad isku xidha shaqaalaha iyo shaqadoonaha qaybta nadaafada waa tahay aad baan kugu mahadnaqayaa Khadar waxaan ku rajaynayaa meel xasaasi ah imka maraysa guulo badan baad soo gaadhay lacagtiina way soo dhawaatay runtii chance waxaan ku rajaynayaa ka faa'iideysto saddex daqiiqo maanta ku siin doonaa caaw ah oo bulshada kula wadaagi doonta barnaamijkaaga oo suuqeyn u sameyn doonto horta faahfaahinta shirkada nadaafadu waa muhiimad shirkada Nadiif Clean Company san hore u sheegay waa shirkad isku xidha shaqaalaha iyo shaqadoonaha dhinaca nadaafada waxana la aasaasay 2020kii bishii 7/18kii waxaan ku aasaasnay lacag dhan 5,000 shilinka Soomaaliland shilna ama $3 waqtigii la aasaasay waxana loogu adeegsaday nidaamka duwanimada loogu aasaaso businessyada oo inaan xayeysiis markii ugu horeysay ku sameeynay taasoo loogu talagalay inay bixiso adeegyada nadaafada sidoo kale waxaan xoogga saarnaa tayeynta shaqaalaha nadaafada inaan ku toobarno adeegyadan bixin waxa weeye waa shaqaalisiinka haweenka nadaafada sida guljoogista yara waxaadaha nadiifinta goobaha ganacsiga iyo waxbarashada haday noqoto xafiisyada goobaha caafimaadkii goobaha waxbarashadii xafiisyadii hoteeladii meheradihii sidoo kale meedhista fooqyada cusub haday noqoto guryihii bangalooyinkii fooqyadii iyo meedhida dharka iyo dareesyada kumbaniyada mashiinka aan ku dhaqaaqnaa waxa weeye horta cidda marka muhiimad waxa weeye horta waa inaad ogaato loo shaqaalaha ugu cid u yahay qiimaha aad bixisan waa inaad ogaato qiimaha aan bixinaa waxa weeye shaqaalisinta shaqaalaha nadaafada iyo in la helo shaqaale loo shaqeeyo aamina sidoo kale xiriirka aan macaamiisha la leenahay waxa weeye aaminaad iyo daryeel macaamiil iyo balanfulin sidoo kale ilaha dakhliga ugu naga soo galna waa shaqadoona iyo loo shaqeeyo kanaaliskan isticmaalnaa Facebook
سوگین توسا تیفی دی رادیو دی شق و داغ عدالت نهایی وحی و فرمان دی دو مرکز دلال دی شرکتی کنستراکشن دی یه نوتهای دی شغاله ای شقیا ولی وی قاد وی دی و کب دی یه انتان وحی و مارکت کی یا این انت حفیز کچوکتی مرکز سیگس وی قف شغاله ک شقیا حفیز ک وحیابان کد و نهایی کمپانی دکلیان لان میکه و شرعی یه انت آبرن شغاله ای کورهایت معامل شیه دا یه آبال مرن تانو هر که کم مقتین آن آبال مرن نی لباسش قال قف کی لوش قینی یا قف کی شغل دون شغل دونه ها هر که نوحه ایله متقانه در غاق وجودن بیه کانو سامای نی کون واد بیله وجودن بیه استیس متیگی آن سامای نه هری به نیوسو بیار قدرن کشورتو کب عایش شرکت دو کب عایسه بلکسته با این تا کو بیارتا یه این تا کلماتی این تو وجودن بیه سبیشی کوبل سنت کنه ربش کو کب لامی حصول عویری میده بقول کی بقول معامیش بقول کی بسکاش و نوک رسونی هک طبعاً که کله داد که سوق نلگ ترتمه یا ای ابود حصول دگیانو لگ امین یه شرکت دین متقانای خیامی یه وحیابا کش قیسه لکن مرول بون که تحدر نه فایده این که آن بله ودم بینه عصمانی مالگین تن هدی آنو متقانای کو گولی سنو حیابا کو قبلا نحویی نظیفین تادس میاش عصب قلب کی لگون نظیفینی عتین قطع کی خشن کد قدر لگ سری عتین قطع کی که ایو گاری آنو گاری گسوح نگه عاونی واسط حشی کو این آنو مرکانو دسم سومه رای نو آنو کو قدرنا علب کی ادیش قالی میریسی صدا کلام مرکان مرکت سوق سامین اینو میلفوق اما مصالحه کلام مرکان سوق این کرده تهره مصالحه کلام مرکان لگین هر کو اکسپانسیس بدن اگه بیله این گاریگی که آن مرکت این کو سامین کردنو صدا کلام کستمرس که آن سکو حدنا این تبدان ادبال ماستای خر این او کو بوده نه صد هد وحبت که گرسیسی ادبال او مهند غیا ترتمها تیم که نظیف کلینین خدر کرتمال برایشون نکه فایدهش قیب سیسی نکه صبر دیگه همه کن عوا وحی آورد ولها کد دلیلی نکه قیب من قضا گلیسیاشم ولی گی شن تاسی که حساس ایو کرد ما دی رنتی وحی نودش کنه وحی گودیگا آدو قیمی اسلام مرکزی نکه برندگه قیبها کل دوون ترتمیاش هستی دلیل که اسمیین وها آن چهلهای این تن کشور دوین برایش هم دبای نگردن این کشور دویو کلمه دکوبان که حالا یه نن گودیه دی کل دونه قیمی نقاب کیلو قیمی هنگ کیلو مری و هایی سر که برایم شو که دونه سنت دی هر کاری که وحی تایی برایش شد آه فلانگیه یه صدا کلای دکالیه هن برایم وحی کلی این چاله این ویدیو سکوبن وگه چوابو بالگان عصت دا سو حرسی لواتک های ترتیبی سده هاین یو سو رکی مسکا سینین مرکه برایش که قیب قانونیه بسم الله الرحمن الرحیم گناستانی رنتی لمال گلی کوترتمی مالگشیگا پلارینتا گناسیگوگا و حیاهای دمنتود گناسیو دیوانگشان دونی یه گناسیوگا پلاریان گویی دقیمی نیستن این عیب بدن ای که ایگین و حالا قیمی تو دلوا دیکسی حال بگیو هر لچو لچنگوی و حس دکل آنو دیکسی نی این آنو دن عیکل دوون ک قیمی نه هدی ایتای حق مامون که ای قاب که اوماراین یان کمپینی گوگا سیدا ماراین تحلیست تو آکله سیدا ایو ماراین یان دبده هم عقبده هر تاگن قاب که او حلی نیان گناسی گونی های گناسی وحی شقابور سامین کرا آتاد بدن شقالیسین کرا وحیدو کلان کیج نهانان ک سوگینت و ابور یا این ای بدن سامیان و حیله کو کلا بحیان سیدو کلان وحی دینی نی سؤال الله حیره حق دخلیه iyo waxweeye iibka ay sameynayaan waxa kale oo weydiinayna su'aalo ku saabsan odres bal in ay huma ka bixiyaan higsiga soo socda halka ay rabaan shirkadu hoggaaminay gaarsiya waxa laba taga ganacsi waxa kula muuqday ganacsadaya si jaan qaad kara horo si socon kara kulliyado waxweeye ay jiraan qaar ay muqatay waxweeye in halka imka joogan in ay si degdeg ah uga gudbaan inay fudud tahay iyo qaar u baahan إن رنتي دب حوجا أي لصو قبصلا هذا ما سنته إبراهيم سعيد عبد كريم وحيبات كوقي من السنة هالباء جدينها محاكمة هاد بالشدة لو ذا جسا بسم الله الرحمن الرحيم نهرت رنتي أرنكنا أرنا أضي هذا قبة بدون ويه وايو وهو ليه قلينا يا جناسيكا يرير يو ماركتي إن دت كينا يكسر دح بحان دت هل أبور له ليه نان له إسكودي له
عاونا يهب دور كابينة إنه هوش سوى اثنين واحد نعرقنا يي كان عسيو معركة يرير أو لقى بلعبي معركة جوري لقى صوب بلعبي أما قف كلي بلعبي ويمكن أنا ميلاد المرحلة ضو إن قف كي كوف اللان كرب مرايا وواحد هذا يلا وفر حوي حيابها إن هالبقية ده عن كقيمين إني معركة فكرة ده هنكن عسي ده واحد كم ده هاي إنه سوق شرو إن سوق بلارن أو ده معركة فكرة ده أي إن معركة فكرة ده كوهير جلي كرتو إنه شرو فكرة إن تتك معركة كنا يدلي إن أودوا ليهين إن ده كبعيان أسيو ذكران أسيو ذكران معمول إنه شرو إن معركة إن عدد كفهنسين هنا ما غف كينو فهنسين هاي كان عسيقة شروع ديسة إيو معركة إن معمول كمعاميشة إيو ده معركة تيم أما كوح إن يهين وده شقين كرا أو هوشي ده سدا وقمر ده دل كرا مركا هل بيجي ده عدون كوردن معركة أصله آينه إيش إن كان عسيق وقوليستو أيام وادي كسرني ده سد حدا يدا معركة إن رماها إيجينا ملا كلا دوين أيام كي إيجيني أذبل ما سنتي عبد كريم آدي أذبل ما سنتي عبد الرحمن واحد لقيا واحد هل كان لقوا بحني العق ليش يتمكن أو دولار كم رايكن كا جناسير أو لباتن جناسدا بك قريب قادني إن بلوحد بلشة لو وداكتها وشودوين كلا جلي هاي برامشن إن هلا بوركا يو شدوا كلا العق تعاد كلا جلنا بحيو واحد كان لقوا ترتمه إن هرتوا إن سدا قريقة هرية شجعن وبرنامج آدو قيمة بدن إن دليلة ده على ترتسيو إن لغو ترتسيو كرتيدو ده أقوانتو ده إيه كسمدو ده ده تنعدي متايساتي وحلسيو رنتي برنامج كان ومركي شناد آنغو آن قيب كاحادو إن وشيدو ده لغا ليهنا وحوية آن دليلة ده حان كالي أمبيشن كالي ربطا أما إنه جنعسي أبورتو إن لا تاجر أو برنامج شذي هراء وحي هانشري برنامج شيع عصب مانتا برنامج كحوي يعني وحو هذا مان جناسيو لتجابيي أو شقيي أو لوجو تلاجري إن لا سيبري تكارو واجي هراء وحن وح هذا كم عدها لترتسين شري فكرة عصب نو لوجو ترتبيي آد بيوفع نيد ويقروح بض نيد وحو ناكسن رنتي واحد وان يرجلين إن لا سيب ولا أو ضد كمارك أن ولي جناسي جلين إن loo sameeyo qaabay ganacsiga maarkay u sameyn karaan qodobka labaad waxa jiray caqabado runtii badan oo ka horimi ardaydii ganacsiga ku tartantay ee heshay ama ha noqoto xagga shuruucda ama ha noqoto xagga suuqa ama ha noqoto xagga international business wax soo iibsigiyo ku adkaaday lacagahi iyo deeritaanka ku adkaaday dabeytana sanadka waxaanu u rognay oo aan soo jeedinay runtii إن جناسيو already تجابيي سوقودي تجابيي ألابتودي تجابيي أديكودي أو إما كما عامل الله شقينايا لكن على سي هايستان إن injection يعني لغمودو أو لسيو تاغيرا دقالة سي مركا هل كمانتا أي مرا يعني أودو دقالة أي كورو سيقادان مركا وچيدو وحي هايد كوو already la hubay inay gacanta wax ku hayaan balin la sii xoojiyo maadaama oo ma aragtay nidaamkeena maaliyadu aanu u saamaxayn inay maalgelin si rafuud u helaan adiga dad ma sadad ma la xirsan insha Allah qalay baa waxaanu yeeri doonaa gudoomiyaha barnaamijka oo shanaa inaan weydiino barnaamijkan iyo waxa uu kaga doonaa barnaamijyada hore waxaan jaalay soo dhaweeyo xabsi Cumar ku joog bismillaahir rahmaanir rahiim jaafar aad ma santahay طبعا فكرة ده بلوجي هراء معلم وين وبرشده إن رنتي قيمة بدن كله بع يا سوتشي دي أفرت سنة هراء نسوي ودي سنة كنا رنتي مسؤولية دي عليه كده يجوري شيء أو رنتي أو قرتين عن قيب كان نقد برنامجك مع المبارك عار وهل كان أنا جي جدي دوبر رنتي أنا وكم هذا علني إنه برنامجكو وقت وحكة استقال السمية أما شقق استقال لقبته وحد دب له السمية قيمين أفر سنضاد أو إسكحجة قيمين تي كصواب حذبة واحد نقطتي إن باهوين لاقبه إن وحلاقة بدل لقاب كي برنامجك هدي مركي هرف فكرة ذو لقو ترتمي شري أو لأن يرضى فكرة ذا هكين تم مرة بدن أي قب سنج قب إن كوي من شري عقبة ذو بل إن لوجو جدبو عقبة ذا وحل الله هيو رنتي أقويها إنك معلمين تاي هلكن شوجة معلمين تي هرف برنامجك شقيني سي بانكي بحينه مال جلنتا
markaan dib isugu noqonay waxaan isla qiimeeyney in baahi weyn loo qabo dhalinyarada ganacsiga gashay ee muddo kooban suuqa ku jirtay inay baahi weyn u qabaan in la sii taageero qodobka labaad ee runtii uu kaga duwanaa waxa uu ahaa runtii ganacsiyo sida halkan ka muuqata magaca hal abuur aanu ka dhex raadinayney ayaa runtii ka qayb galay barnaamijka 799 ganacsi oo u arkayay inay mudan yihiin inay tartamaan ba soo xareystay 899 ganacsi ba haddana u soo gudbay wajigii labaad oo ahaa inay soo direen qorshihii ganacsi ee aanu ka dooneynay waxa kale oo iyaduna xiiso badan sii lahayd in 20 ganacsi oo runtii aad u qiimo badan oo si adag isu difaacay oo khubaradu su'aalihii ugu adkaay ay weydiinayeen u babacdhigay oo runtii si adag loo qiimeeyay inay halkan isugu soo hareen waxaan rajaynayaa markaa sanadkan inuu barnaamijku wajiga cusub uu leeyahay iyo dadaalka badan ee la geliyay inuu ka muuqan doono adeeg baan ku mahadnaqay gudoomiyaha aad u mahadsanta daawadayaal intaasii waxaan ku soo koobaynaa kelmadihii iyo dareenkii mas-uuliyiinta kala duwan ee barnaamijka qiimeynaysa iyo gudoomiyaha barnaamijka oo runtii bulshada halkan daawanaysa ama warbaahinta kala socota si cad ugu qeexaya waxyaabaha lagu qiimeynayay qaabka loo kala xushay iyo sida natiijada u kala helayaan tartamayaashii iyo waxyaabaha ku mudan inay kala helaan waxaan filayaa qof waliba qofkii niyadda ka taageersanaa inuu ka dhex xulan doono darenada kala duwan iyo stebiska ay mareen guddida ee barnaamijka qiimeynaysay waxaana kaliya aan wada sugnaa waxa weeye guuleystayaashii saddexdaha kaalinta koobaad kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha barnaamijka oo si rasmi ugu dhawaaqi doona marka shuuraan ama ay ka baaraandegaan xubnaha guddiga oo dhibcihii iyo qiimeyntii kala duwanaa ay soo sameeyeen idinla wadaagi doona waaye bismillahi raxmaan raxiim jacfar aad baad mahadsan tahay waxa aynu geli doonaa inaynu si wada jira shantii kooxood aynu u xisaabino shanta kooxood sidii caawa u kala horeeyeen baynu u bilaabi doonaa macalimiinta ayaan weydiin doonaa mid waliba inta uu bixiyey kooxdii ugu hortartantay waa kitaab cloud cabdikariim imsaad siisa bismillahi raxmaan raxiim runtii tartan aada u adag buu ayuu ahaa tartankani sidaa ogeed laakiin deweynagii factorskii ama criteriaskii aynu ku qiimeynaynay aada iyo aada u maaragtay meel isula dhignay anuu markaa su-aalihii hore iyo kuwii dambe iyo cidda tartamaysa kulligood booda qiimeynaya kitaab cloud waxaan siiyey 5 iyo 6 ayahay aad mahadsanta cabdiraxmaan sidoo kale aniga oo runtii fikradda ay la yimaadeen iyo siday u difaacayeenba aada ay runtii ila fiicnayd kuna dhiirigelinayay inay runtii aada u sii bislaayaan oo waaqaca jira iyo duruufta maaragtay jirta ay runtii aada ugu saleeyaan waxaan siiyey hadda 700 Ibrahim kitaab kale waxaa anagoo ka duuleynaa halbeegyadii aan ku jaangooyeynay qiimeynta xogtooda dhinac walba ka eegnay ka baarandegnay waxaan siiyey 5 iyo 6 ayaad waad mahadsan tahay tartamaha labaad caawa tartanka qayb gale wuxuu ahaa dheexsame dheexsame maxaad siisay cabdikariim bismillah dheexsame waa runtii waa nin dadka baahiyaha gaarka leh weeye haddana dadaal xooggan muujiyey ganacsi shaqaynayana maaragtay soo bandhigay sidaa awgeed waxaan siiyey 700 cabdiraxmaan runtii ganacsiga dheexsame uu ku jiro waa ganacsiga baabuurta had iyo goorna baabuurtu waa wax waa suuq aada u fara badan oo runtii ganacsi kori kara haddii uu maaragtay si fiican looga shaqeeyo waxaan ku qiimeeyey 800 waayahay ibraahim dheexsame runtii fikraddu waa fikrad suuqa dawaa lagula jiraa laakiin isaga markaan si gaara loo eego kartida uu muujiyey isaga oo caqabada ay jiraan haysta iyo qaabka uu gudbay annaguna xogtii halbeegyadii aanu aynay aanu ka duulaynay cadaaladda aada ugu dadaalaynay oo ilaalinaynay qiimeynta aan siiyey waa 788 aad baad mahadsan tahay burmaal bakari cabdikariim bismillah waxa ay soo bandhigeen kooxdaas ganacsiga burmaal bakerigaas maaragtay waxaa aniga ila muuqday inuu yahay ganacsi
guuleystay marxalada imika u marayo labadii qof ee soo bandhigayna waa qof oo kalsooni iyo wada shaqayn iyo higsi labay lahaayeen sidaa awgeed shan iyo sideed maasi aad baad mahadsantahay cabdiraxmaan runtii burmaal wuxuu ahaa barnaamij maaragtay ka jawaabaya daruuriga iyo waxyaabaha quutu daruuriga ah ee maalinlaha ah runtii aniga oo ku dhiirigelinaya inay isticmaalaan maaragtay tiknoolojiyadda iyo qalabka ka fududeynaya maaragtay inay had iyo goor manpower fara badan ama dad u baahdaan gacanta ka shaqeynaya iyo sidoo kale inay distribution iyo qaybinta ay runtii aad u fidiyaan sidoo kale team runtii family ah oo maaragtay isku kalsoon bay ahaayeen waxaan runtii ku qiimeeyey shan iyo sideetan aad baad mahadsantahay ibraahim anagoo ka duulaya waxa weeye xogtii ay bixiyeen qiimeyntii ka soo noqotay qiimeeyey kuna sileeyey halbeegyadii loo dhigay in lagu qiimeeyo xogtooda dhinac walba ka wareystay oo waxa weeye su-aalihii ay ahaayeen su-aal kastaaba xog ay soo shactirayso eegay shakhsiyadda hogaaminaysa ganacsiga oo runtii qoys wada jira waxaan siiyey oo ku qiimeeyey sideetan wayahay hadafteg cabdikariim bismillah hadafteg waa ganacsi xilligiisii jooga oo technologygu waa industry kobcaya marka rag dhallinyara oo passion u leh waxaa shaqadooda iyo maaragtay fiilka ay ku jiraan ayaa muuqday sidii ay u soo bandhigeen iyo hadaf maaragtay higsigooda waxaanay ay dee soo bandhigeen inay producti leeyihiinba oo maaragtay software leeyihiin cusbitaalada qaar ka mid a adeegsanayaan taasina waxay muujinaysaa dee inay karti u leeyihiin inay sameeyaan product inay sameeyaan adeegyo maaragtay ay ku taageerayaanna ay leeyihiin sidaa ageed waxaan siiyey shan iyo toddobaatan mahadsan cabdiraxmaan runtii sectorka technologiyadu waa sectorka mustaqbalka ama koraya nimanka runtii saddex nin oo businesska lahaa laba kamida waa developerisa taas markaa waxay siinaysaa kartida inay businesskooda joogteyn karaan iyada oo runtii xataa aanay lacag ka gelin inay wax samayn karaan wadan karaan maintain garayn karaan taa markaa runtii iyo baashanka iyo xiisaha ay u hayaan iyagoo runtii boorama ka yimi inay hargeysa wax ka iibiyeen burca wax ka iibiyeen ethoobiya heshiis maaragtay la haabhaabanay yacni dad maaragtay xamaasadi ku jirto laakiin dhinaca kale saldhigga ganacsigooda uu yahay iyaga oo ah dadkii farsamayaqaankii waxay maaratay gacanta ku sameynayaan cid u daba fadhiyin fikradda waxaan siiyey boqolkiiba sideetan ibraahim hadaf tag waaxda ganacsiga ay ku jiraan sida xusee laga dhawaajiyey oo runtii muhiima xagga maamulka iyo higsiga ay suuqa higsanayaan laga duulo iyo intii ay jireen macaashkii sameeyeen awoodda u kaydsan ee ay leeyihiin xogtii aan weydiinay oo dhinacyo badan taabanaysay waxaan ku qiimeeyey shan iyo toddobaatan aad baad mahadsan tahay nadiif cabdikariim bismillah nadiif ganacsiga nadiif cleaning nin dhallinyara oo maaragtay karti badan sidii ka muuqatay soo jeedintiisa ayaa gacanta ku haya waana fikir aad u fiican in maaragtay laysu geeyo oo laysu helo shaqa doonihii iyo qof ciddii wax shaqaalaysanaysay laakiin haddana business modelka ama qaabka ninka ganacsigii ganacsadaha ay u waday ugu soo bandhigay waxaa ila muuqatay gaab jiro laakiin haddii uu si fiican maaragtay uu businesska usii kobciyo waa runtii waa ganacsi hirgeli kara waxaanan u rajaynayaa dee maaragtay inuu guuleysto caawa waxaan siiyey shan iyo lixdan mahadsanid cabdiraxmaan nadiif runtii waa maaragtay business shaqa abuur ah oo isku xidhaya shaqa doonaha iyo shaqaalaha markaa runtii yani maaragtay baashanka iyo xamaasadda iyo xiisaha yacni riixaya ayaan runtii aada ii soo jiitay iyo ninka dhallinyarada ah ee runtii active-ka ah oo maaragtay si aada u difaacayay barnaamijkiisa anoo runtii ku dhiirigelinaya
ان بزنس مودل كيس حد انو ماركت اوباديو ان هلكا ايمكا او كيهي انو انتو اسكو خيره هلكا كغه بخو قابو ماركت ددكي شقالها هاي ماركت او هين كرو او بزنس كيسو او سي سستين غروبي كرو انا رنتي كودي ريغلينيا ان هدا وحان سي ستيت سنت ابراهيم نظيف كلينين واحد ganacsi ga ku jira runtii wadanka way ku soo badanayaan waana nooc dhaqaalaha oo waxa weey hawlanyahay waxa weey dhaqaalaha abuuri kara shaqo abuur ballaran dan yartuna ay aad uga faa'iideysan karto roolka ama dowrka kalinta uu ku ciyaarayaana ay tahay inuu isku xiro shaqaalaha iyo loo shaqeeya tusmada ganacsigiisa ama business model kiisuna oo aha tusmo ganacsi oo tusmo dhaqameed ah u baahan kaabis iyo in wax badan loo ga tusaaleyo laakiin hoggaamiye ahaan ganacsigiisa isaga marka loo eego nin dhiran oo firfircoon oo u bareeri kara dhabadaha ka hor yimaada anoo ka duulay markaa halbeegyadii hore loo go'aamiyay qiimeynta loo adeegsanayay xogtii aanu dhageysanayna dhinacyo badan ka eegay su'aalihii aan weydiiyey oo su'aal kastaaba meel taabanaysay warcelintii uu ka bixiyeyna ku salaynaya waxaan ku qiimeeyey oo aan siiyey 8 waa bismi illaahi raxmaan raxiim shantii kooxood caawa runtii halkan ku tartamay oo ay ka soo baxayaan saddexdii ganacsi tartanka hal abuurka ganacsiga 2023 helayay maalgelinta premier bank kaalinta shanaad waxaan marka hore ku faraxsanahay runtii dhammaantood in 200 ilaa 250 konton kaa dhibco dhexdooda in shanta kooxood ba runtii ay ku dhex jiraan kaalinta shanaad waxaa galay kitaab cloud oo isu geyn saddexda macalin qiimeyntoodii helay 200 kaalinta afraad waxaa galay nadiif oo isu geyn saddexda macalin qiimeyntoodii helay 225 kaalinta saddexaad waxaa helay ganacsiga dheehsame oo isu geyn saddexda macalin qiimeyntoodii helay 228 kaalinta labaad waxaa ku guuleystay hadaf tech oo isu geyn qiimeynta saddexda macalin helay 230 halka kaalinta koobaad uu galay ganacsiga burmaal oo isu geyn saddexda macalin qiimeyntoodii helay 250 sidaas ayaa kaalinta koobaad waxaa ku galay burmaal kaalinta labaadna hadaf tech kaalinta saddexaadna dheehsame dhammaan saddexda ganacsi iyo 20 ganacsi guud ahaanba waxaanu halkan uga rajeynaynaa guul iyo gobonimo dadkiinni ka soo qayb galay inta daawanaysa macallimiinta iyo bangiga maalgeliyey intaba waanu mahadcelinaynaa asalaamu calaykum waraxmatullah guud ahaanba daawadeen intaas waxaynu ku soo gabagabaynaa tartankii halabuurka ganacsatada ee sanadka 2023 oo sanadkii shanaad uu si joogta u qabtay bangiga caalamiga ee premier bank waxaan si gaar ugu mahadnaqaynaa 3 maalmood ama dhowr iyo 20 habeen guddidii sida halkan joogtada ka ahayd ee kala saarisay dhalinyarta oo ugu horreeya gudoomiyaha barnaamijka xamse cumar ku joog cabdikariin cismaan oo ah tababare iyo sidoo kale cilmi baare isla markaasina ku taxaluqay dhinaca aqoonta hoggaaminta waxaa kaloo gaar ugu mahadnaqnaa cabdiraxmaan cali xiso isaguna tababaraha sidoo kalena ganacsiga xeer la leh iyo aqoonyahan ibraahim siciid oo ah dhaqaalayahan sidoo kalena falanqeeya arrimaha dhaqaalaha oo in badan warbaahinta ka daawataan waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqnaa warbaahintii kala duwaneed ee muddadaasi dheer barnaamijka ka soo qayb qaadanaysa inay bulshada u tabiso iyo dhammaanba howlwadnadii isku hawlay inay sawirada qurux badan muuqaalada soo tabiyaan iyo inta ku xidhan barnaamijka sida joogtaa rabadan kasoo la socda waxaanu leenahay hay rabadaan kariim waxaan aad iyo aad u bogaadinaa guuleystayaasha ka soo baxay barnaamijkaasi tartanka labuurka ganacsiga waxaan si gaar ah ugu mahadnaqnaa bangiga caalamiga ah ee premier bank waxaan ku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wa barakaatu واو اسبوعكيسو فيعي صاحبي ودكيشي سما ما شاء الله صاحب ما عادش بسيط واحد كل شيء بتحل مفرم $10 بعد كل شيء بنكرتها شن بعد كل شيء بنكرتها شن يتون بعد كل شيء بنكرتها لبعد تنبات كل شيء بنكرتها